ما waxa sheegtay laakiin diriso inuu xildhibaan ku yiraahdo SNM maanan ahayn maayo fi caasimada hadla qofkii SNM jiida aragtida SNM waa Soomaaliland jiif in lagu lamaanay miyana qalad yihiin la raawl SNM ma yihiin maayo wakiil Cabdikariim Xaalmo Cabdikariim baa yiri hada haa asaga yiri rag fara badan oo wasiirada dawladda ka mid ah baa yiri wuxuu la hadlay taageerayaashiisa Cabdikariim wuxuu la hadlay taageerayaashiisa SNM iyo group hortaagnaa la hadlay laakiin Maxamed Abiyow hadal ku jahaysan ma yahay cid la cid maxamed abiy aslam way xun tahay way fiican tahay waxa tiri ma jiro wixii soo barashaskii xildhibaan ku maray maxkamadaas idiisay saas laga baxay way oo aslam isagu wuxuu qeyay la marka 200 oo nagarood oo aslam dadkii ka soo horjeeday umada ku sameeyeen oo dhig guda ayaa la saaxay umada way heshiisay gacmaha la saaray si wanaagsan baa loo qaatay nabadeynta oo ilaahay yaani galka dilgartiisana siiye ma ina abiy ba xuqayay miseena kaahin yeena bixiba xuqayay aslam إلا قرأ لي تفاعل وارحضيروي أسلم إلا كاينيو سيوسي عبد الرحمن إدري سو واحد كوان أكسن سيدا كاردوليغا يساسيكا في عانينا طبيكو هادي لغو فانا يو سومالنان إدي ديسترير أو دول بادسي 1991 عقل لغو شقيي وحاقيم دي عبد الرحمن فور والله ونحرستو نكي قابلي إيان نبدا سميه شيخ عبد الله شيخ علي جوهر باليرا without her awdal somaliland maba jirteen nalama qasbi kareenin jabhada hurriyad la yiraahdo sidinnay hurriyahayagaan haysanay urur sbl la yiraahdo siyaasina waan wadin labadaba meel baan ku xidnay waxan ka door bidnay nabada anaga nabada keenay snm nooma keenin nabad waxaas waa waxyaabaha nagubaya ee ka xanaaqeen snm waxay nagu leysay sayla maxay noogu leenaysaa iyadoo Itoobiyaan wadatay Nelenis marka inaad nabarrada xuquuqdo sax ma aha waan ka gudbinay waan saamaxnay dad Ilaahay qaan baanay waan is saamaxnay because dadka waan wada dalanay in xanuunkii dadka la xasuusiyo oo la wadwado ma jecli aanu mana rabno waxa 1991 baan ka faraxalanay wixii dhacay wuu dhacay qalad ha noqdo sax ha noqdo anagu jabhada horeyna meel baan isla xidnay taag SDA na meel baan iskaga xidnay Sheikh Cali Cabdillaahi Sheikh Cali Jawhar baan nabad u dhiibnay isagaana horkacayay nabadana anaga keenay Soomaaliland ma jiri karto without awdal haddii awdal xaq xaqaan oo hadallada deyn weydaan barkood madaxweynaan idin ka dhignay waan idin saamaxnay waan idin cafinay xoog baan idin ku qabsan kareynay waxa ay odhan waa been weyn rayaal madaxweynad Soomaaliland buu noqday waan in reer Soomaaliland ra xaq u leh nimeydan siinay anaga jaga madaxweynaha idinku nama siin kartaan SNM nama siin karto cid kale oo ka hooseysana nama siin karto marka kelmadahaas gif bay waad karreer awdal gif bay nagu yihiin gifka hal la daayo dadka nabad ha lagu dabaalo waana nin salaam adiyad axmed oo aad xaq u la cararay oo laga ma aragtay la doontay qofka uu la mooran SNM waxba la siiyo waxaanu la kulmay SNM hadii ay mushkil anagaaba isku leeyay qoladeeda aanu isku dur xulayna gudaha waan leenahay hadii SNM uu qof ku helayo kursi iyo wax ku helayo Axmed Siraayo iyo madaxweyne Riyaal aad tartamay marka uma jeedno waa raa awdal baa la siiyay reebal baa la siiyay dadku inay SNM ka koreen oo ay sidooda u cilayeen tan xeebta aad sheegayso anigu dadkii nabada milowicada ilaa boorba soo dhisay baan kamid aanu jirsoon kula hadlay dadku way la heshiisay aad baa loo qaatay nabada walaalaha dadka walaalahay goolka deg SNM anigu anoo SNM ah fiktan uu noqon maayo qof kale de oo adiga ku noqon maayo waadigu iska dhigmaysan dambiile dambiile SNM wax ku sameeyay iska dhigmaysan halkaas hadda su'aal yar hadda halka ka weydiiyo maya yaasinow isiguna aad horta ahmedow ka yeeli maya anuu aan oo SNM inaan fiktan noqdo oo adigu aad iska dhigtan in SNM wax ku sameeyay waxaad ku jirtaa dadka laga qabtay halkaana taa u yeelin aad si aan taa u yeelin ayaan aan u yeelin in aad SNM dambiile ka dhigto adigu in laga qabto weeyaan umada Soomaaliland oo Cabdi Ruux aan isla fahmi ma ina adeero anigu hadallada barkood nin yar ma yihi aduu isagu nabada ka shaqeeyo nin weyn yahay adeero axmedow nabad inuu dadku ugu raago adeero axmedow bay adeero axmed min maqsha adeero axmedow daay labadiiba waa suuq ay on dadku way ma labadiiba meel u cambaad wadaana isfaham isfaham cambaad oo leeyo mahliba mahli yani kadib shay aniga way xirsi aniga way mahdi ku socod dadka jeedmad baa ku wadaa jibta qaar dadka lamidka oo loo baahan yahay diriso meel fiican bad baashka ayaa dhigtay aan halka ka wad hawsh adan ahmed ana degay soo maqan horta ma lay maqlayaanayo marka hadal islaam buu kuna sheego xumaaday okay mujahid mark ma maqlay oo lagu maqlay way way laba ana kelmad baa ku yar dhaqanayo mutaqaan waxa weynin halkana Cabdiraxmaan buu ma lay malah wuxuu yiri islaam laftirkeeda loo baahan yahay dadka mutaqaan waxa weyn in la baraba
يعني اسلامتي لفتر كذا ايا باشا دحو باانتين براتابل ويا فرت سنه كسو وريقتي ددك ما تقانا دغتن با لوغو دريده اسلام اذا لفتر كذا لو اود باانتين براتان ورا اسلام هورت حتاي ميل خورين سنه وهي خورش ديغانديد هدي هرغيسات هي يا دي برات هي يا دي بربرت هي ديغاندا ما تقانا وها وي خليغا دولتي ما تقانا وها وي غبفل كغيسنيس ديغاندا هورت خورش ديغان غدبورسي اي اولي هي horta esna ma xoreen taa horta la ogaado ayaan la isku qaldin badii weynaha la kala garto taas waa xaqiiq meesha taalo weey kadalik aan eslam intay soo gashay deegaanada gedeburshiga ah ayay gabad fal ka geysatay taasna waa xaqiiq meesha ku jirtay weey aan waxa markii laga soo gudbay ee Soomaaliland la aasaasay ee Soomaaliland la dhistay ee la yiri warniyo company-ga ma taqaana waxa weey aan wada leenahay haynu sii wadanno ninka maanta waxa weey company-gii la baxay magaca Eslam ee Eslam ku shaambadeenaya ma company-gu burburinaya ma Soomaaliland buu burburinaya mise ma taqaan Soomaaliland buu dhis aniga macnaheedu waxa la tahay Soomaaliland buu ma taqaan waxa weey burburinaya ee Soomaaliland ma taqaan waxa weey ma dhisayo aanay walaalkii Idris baa ma taqaan halka maxabad ay maxa u geeyay buu yiri ma taqaan maxalada aan Eslam maalintu Dubai joogay uu ka hadlay arintaas xulaniga deegaanadeeda kadaalig taalimeen baa warkaan buu yiri Eslam aane taariikh islaamna ma taqaan mid Soomaaliland noo wada noqon mees oo mid dhigaal ah noo noqon mees waa runtii weey waa si dadkiisu u arkaan weey Cabdiraxmaan Baalka ma taqaan aane waxa limid maxaa ugu dambeeyay kaala siiso maayir hadda la bedelay wadanay aha maayir barado aabihiiba islaam aniga oo inaadeerka ruma ay islaam dhisho ma taqaan waxa dhawr toban jir ah iddeed ma taqaan waxa weey islaam dhisho dadkaasi still weli way nool yihiin weli ma aan arag ma taqaan waxa weey gobolka awda iyagoo ma taqaan waxa weey xanaf iyo xumaan aanay ay ka soo yeereyso laakiin marka ay ma taqaan waxa weey golihi la wada lahaa iyo miisaaniyadii la wada lahaa iyo cashuurtii la wada lahaa iyo dawladdi la wada lahaa marka shaar loo gelinayo Islam hadalku u imanaya jawaabta Maxamed Abiibna waxay ahayd marka uu gol ka fuulo Maxamed Axmed Kaahi uu kaga yeeray ma taqaan iyo Islam nin aanan ahaynin Soomaaliland ma taqaan ma hoggaamin karo Islam nin aan soo ahaynin Soomaaliland waxba kama noqon karo isagoo u dur xulaya laba dhinacba kolna beeshiisa dhexo oo gaar ahaan beel gaar ah kolna beelaha kale ee Soomaaliland ma taqaanay waxa weeyaan ay wada degan yihiin kaga weecinaya kursiga ma taqaan waxa weey masabka loo baahayn aanay si cad u maanta uga jawaabay walaalkeen ma taqaan waxa weey Maxamed Abi wuxuu yiraahdo waxaan u jawaabay maayirka magaalada Hargey ayaan u jawaabay oo hadda gola ka yiri caam ah qofka aan Islaam ahaynin ama Islaam aan doonayn oo qof aan Soomaaliland doonayn codka waa nageystay social media ku jira inkastaa oo hadlay ta waxaan u maleeyaa waxa weeye wuxuu kicinaya inanka waxa weeye boorama jooga ama gabi la jooga ama dil la jooga ama seelc jooga ee waalidkii waxa weeye ma taqaan waxa weeye gacanta Islaam ku baxay ayuu soo kicinaya waxa marka aynu halka taaganahay in maadeerayaalo bal intii Islaam ma taqaan aaminsanay xuseysay SMT no wato oo ma taqaan waxa weeye hadal halka gola furataan iyo hadaad gaar u xuseysaan gabadha moona waxa tiri 17 October baan malaya yalla xusaa meel aad ku xuseysaan cid inigu timaade ma taqaan waxa weeye xanaf inay la timaaday wacid iniga gardaran weey laakiin marka aad waxa weeye aad intina in kamid aad la timaadaan golo inaga dhaxeeya oo golihii markaa waxa weeye soo galisan arinaan soconeyn isku dhacba imanaya isku dhacana waxa keenay waxa weeye wana waxa xukuumadda taagta daran leed shan iyo dagaasho u hadhay weey walaalkii Idris la daayay waxaan u lahaa waxa weeye waa dhowr iyo 17 u harayo dadkaas oo kale waan u baahanahay inay si hadlaan haduu Ilaahay yiraahdo anu kulli intaan baxay waxa la war Soomaaliland iyo Islaam hal kala garto badii weeba la kala saaro aad baan maasadii yaasiin weena teddy second intaad qof kala seen wii magacaabay Mahdi Mahdi oo intaan idinba waan ku saxanahay inaan ka hadda maayir koo kale laakiin arrin baa idin ku hoos baxaysa idinkan hadda reer u dalti hadaa midan Islaam victimkeeda xaqan marka geeyneysaan ee boqolkii kun ee qof ee Soomaaliland lagu dilayna idinku maadaama rajibka la socotiin qaybtiina qaadan waligeed ku hoos baxeen anigu ma jecelin wax hoos baxaan anuu nimankan waxa ku diidanahay inay soo u adeegsadaan SNM-ta sida gardarrada ah idinkuna hadda reer u daltihiin inaad SNM baan victim u neetiraahdaan boqolkii kun ee xaqan lagu dilayna marka xisaabti rag badan baa xaqan ku jiray taana weynay niyadda ku haysaan waa ka baxay kalmadda kalmadda ka jawaabay walaalo aanay Cabdiraxmaan horta Sanamna deynteen halkan ku jirto dhano wada ah oo dhamaan dhashay sanama
magaranaysa in ma noqonayso de in loo qaato SNM eedeeda magaranaysa in maxaadaday meesha waxba ka dhacay xabashada taali waxa ahayd SNM labteeda dabeelihii aan SNM ahayn dawladdii siyaad bari la socday marka hadii aanu 100 kun oran maayo baa 5 million ki meesha ku baxay beelihii dawladdii siyaad bari gacmaha iyo lagu habo waha eedeedii haday qaadanayaan SNMna eedeedii waa qaadanaysa wixii dambe geysteen eedeedii waa qaadanaysa laakiin meesha eed ba taal SNM idii la dagaalamaysay kasoo horjeeday qoriga u sidatay ee Soomaaliland la lahayd haday iyaguna wax ka dileen iyagana dhahaf milyan ka laga dilay waxba ka dileen marka eeda ama wal kala qaadanaya ama wal isu turaya basti basti way halkaas lagu dhaafaya laakiin anigu waxa su'aasha meesha taala tahay Axmed Siilaan iyo nin SNM abu aha dalka uu kasoo taliyay sheekadana halkan ma taagneen garan maayo maanta wax keenay SNM waxa weeyaan taariikh dalkan leeyahay baasti weeye halka hadii lagu deynayo hadii wax la soo qodayna hal soo hadii baa siinaya waxaan fayr ku baray labada dhinacba waxaan kulli hawshi waxaan ka hadlayno hadalkii maxamed abiib marka qodobka inaynu runtii de ku laba noqono waxaan ka jeclaan lahaa hadalka inaynu isku yarmo garanaysa si aanayno noqon runtii عبدالرحمن كتب قاتم بارك الجواب يا الكسر كبح أنا شال أدله إرضو دين يعني نقل له عنه الكسر وانه عبدالرحمن أنا سبيس أتكهر بان كل مدة كل مدة لمدة رتي يعني كده جيستي ورد عبدالرحمن ودول دي الصومالي من خلاها كوال مد بينه حين لما أنت إن هذا قبض ستم ويجور تمتقن يا ما ديري سنين ولي بكوي وجود بيا متقن لسه عدا إلى بورها كبور راعي بين متقن وحوي أتكم إذا حيدين أنا وحي لذي دينه متقن يا ما في عدينه إن هذا قبض ستم وشيء iga ma yareysid kama aan haddii maanta aad leedahay muuna iyo waxa kulli ma taqaan waa suray Cabdiraxmaan haday ma jiraan aan jabhad iyo shakhsiyaadkii intay soo weeran deegaan ma taqaan beesha dhaxa ah oo dad ku laayeen waxa ta aadeerka ma aabahayba ahade oo magaciyadoodii iyo magacoogii iyo jabhadoodii iyo xilligi iyo dadkii dileen ba lahayo oo dhitooliskoodii lahayo waxa xaqiiq ah in aadeero ma taqaan waxa weey inaad eedeyso oo tirada dadkaasi gabkaasi geysteen ku diidin baa waxaan qoray ma taqaan waxa weey waa sax laakiin half a million hadii uu adaa ku waqtay isuu walaal waa la yaqaanaa in adaa ku soo qon minow taratal salaam baa kamida waa la yaqaanaa dhageysu suurta bal aan Cabdiraxmaan jawaab yahay ma sitnaada marka waxa weey hadii dadkaasi ay waxa weey halka taagan yihiin oo magacidoodu lahayo nin difaacayo oo dambi uu ka galay nin kale nin difaacaynagu may saan islaam u eedeynayo ay u cadahay dadkii ay ku laayeen dilay iyo booramay ma taqaan deegaanadaas ayaan tan ma taqaan waxa weey u qulaydaynaada muhiimadu waxa weey war waxaan way dhaceen xilli la difaaci xilli isku eedeeyay waa la soo dhaafay wixii aynu ku heshiinay halka hore maanu ka sii soconaa mise dib baan u fognaayo adiguna ma taqaan waxa weey waad ku faani aniguna waxaan halkaan kor wadaalimin deedna wixii dhexdeeyay waa ku baabi muhiimadu waa inta waxa la soo hayaa anigu maan keenin ninka ma taqaana wax tabanaya ma taqaana waxa weey dadkiisi laga laayay ee maatidiisi lagu laayay baan anigu ahay haddana ninka wax kula dhistay ee ma taqaan halka hore aan ku sii soconay yiri baan ahay marka aad tiri salaam baad tal xoreysay salaam ninkaan garanayay Soomaaliland ma garanay isku xidho taarintaas waxaan maleeyaa mid cuntameeso oo Soomaaliland ku socon samaa baan maleeyaa waad maasantay doodan ayaan ka qalluucin ragga dhalinyarada inoo furay maxamed bidoodiisa ku socono salaamana kulli ma taqaan waxa weey aad badma sidabahay aad iyo aad badma sidabahay wa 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 waxaanu mahad mood gal mahad ha codka ay ku soo noqonayay niyahu waxa weeyaan ee kullayde xildhibaankiinu ka hadlayna warkiisa xildhibaanka hadalkiisuna hadal dheer buu aha oo aad u badan oo runtii meelo qiimo badan taabanay qodob kamid ay dabcan ahayd hadda arintan inuu ka hadlinay SNM dhamaantina dadsiiban waxa wada wadnaayo kulli anigu ilma aha qolana qolay inay ceebeynayso waxaan baan u leenahay war Soomaaliland waana halka loo socdo waana runtu waxay tahay dawa ujeedadii SNM in Soomaaliland guuleysato dhamaantina waxaan ku mideysanahay maanta halkan u joognaa ee kaawdal joogay ka saraag jooga war Soomaaliland baa naga dhaxaysay Soomaaliland ma wada ilaashan xigmadu waa inta inaanta laga gudbin qolada runtii de SNM runtii aan lahayn waxba laga sheegna war SNM anagaana goleen in wax laga sheego SNM dad qiimo leh oo waxa weeyaan halgamay runtii aan cidna ceebeyn bed xildhibaankuna ma ceebeyn qof kale oo wax weeyaa meel kale joogana ma ceebeyn taana in hoos laga xariiqo ayaa runtii muhiimad gaar leh waxa kaliya runtii isla soo qaadina waxa kamida SNM runtii yaa maanta wada arrinka weyn aad la isla fahmo halkeena ku kala duwanaa waa halka absolutely anigu waxaan runtii ogahay SNM qolada hadda wada
magaceeda dilaysa ee rabta inay manfaac gaar ah ku hesho Soomaaliland ay inta kale iyadu kaga noqoto dun xariira waa ragga xukunka haye wey waxa bilaafka looga dhowray waxa weeye madaxweyne Muuse awoodaya inta manfaacada haysa ee dufanka gacanta ku haysa inta ayaa magaca SNM marba dhinac u dhigaysa la jeefiyana banaan joojiyana banaan ninka xataa maanta runka sheegay waa SNM wixii ay ahayd iyo ragii soo halgamay iyo ragii qabuuraha u galay ee ka dhigaya wax uu isagu gacan ku sameyn karo waayo marka aad leedahay in Ibraahin Caydid oo naqaano waxa uu caan ku yahay mujaahid buu ahaayo maalin heblaayo lahayd SNM buu ahaa wuxuu galay wuxuu galay meesha la yahdo burco ayuu galay deweynu garanayna qofka SNM ku ciyaaraya magaciisa ninka yiraahda SNM baan hel laabta garaacanaya isagoo dalka Soomaaliland loo doorto madaxweyne ka ah isla markaana dad reer Soomaaliland ku laad baan idin la dhici jiray adeerka baan laad la dhici jiray sida ka dhaxle deenaan qurux Soomaaliland iyo qurux SNM midna wadin weynu ogni marka aynu ka farta ku fiiqno aynu niraahno SNM waa ka jiifa daami jiifa waa ka jiifa maxaan ku raadin meel heblaayo jiifa waa kuwa afka ku lugeynayaan cidina ka wareey cidina ka wareey ee wax weeyaan anigu ilaah baygo waxaan arkay waxa kamida mujaahidiinteena reer Soomaaliland rag la yaqaano oo wax weeye waliba maalmihii ay halgamayaan la yaqaano maalintii lahayeen waxayna wareeriyay ragan maalmahooda wax weeye muran ku jireen oo aan maalin cad xataa lahayn runtii marka la soo sheegay waa ragii halgamay ee baasha laabta u dhigtay ee dagaalamay ee ku dhaawacmay ee ku dhigay dhagabeelay indhiye dhagabeelay oo aad saddex mid oo xabuub wax weeye bac ku sitaa naga dhahay ka qaan maxaa ku wax loogu qaban waayay haday asnimadu dhabi naga tahay oo rag mujaahidiinta sheeganaya ee Soomaaliland kuma xafsanaya magaca SNM inay kuwa wuxu qabtaan weey ma rabin in aan hadal qeyrahda laakiin deer runta la helay isu sheegal maarayaal yaa la isu munaafaqadeen SNM taariikh ruux badan reer Soomaaliland leeyihiin laakiin waxa ka qiimo badan oo ka sii qiimo badan waxaanaynu maanta haysano oo ah hadafkay u dagaalamaysa haddii SNM ka dhabtay hadafkay u dagaalamaysa weynu dhabka noqda in aad u kala abtirso qolana faqash ku sheegto qolana aad tiraahdo waa xariir Soomaaliland ku dhisnaan mayso marka aynu taaka wada shaqeynaan leeyahay boqolkiiba boqol xildhibaankana warkiisu waa ballaadhnaa meelaha kale ee aadkaan u daneynayay in laga hadlo waxa kamid ah de olola lagu jiraa doorasho lagu jiraa madaxweyne Muuse wuxuu ugu goodiyay in sanaduqdu meelaha geysan doono u fara maran kale iman doono taa qudheedana waa arrin aad u weyn oo runtii yana loo baahan yahay in laga hadlo marka soo dhawaada kulay rag badan baa gacantu taagantay hablo badan anigu always dhinaca hablaha priority-ga siirayaa igu qaatay inta jigmida siyo soo dhaweeyo dabadna gaara bidhaan iyo cagma dhige iyo siraad insha Allah maadaama siraad hore u hadashay aan adeer axmed qudhiisa waa arkayaasna waa siin doona aan jigmid ma joogta ha horta waalidin wada salaama yaasiin dhamaantiin anigu intii dambuun bas baan ku soo galay laakiin arintan xildhibaankan waxaan u arkay inuu xoogaa iska fudud yahay imika waarun dad baa jira madaxweynaha imika joogay iyo tiimkiisu way ku shaqeystaan arintan SNM waa xaqiiqad jirta weeyaan marka laga hadlo maxaad u qabateen dalkii waa mujaahid baa kugu soo hor cararaya taasuna de waa kaar la isticmaalay taa waan ku fahanay laakiin arintan kale anuu waxaan u arkaa wax la waxba isku qasan dadaba aaminsanayn SNM inayna mujrim bayhin de kaso karinu meesha soo galo ka doodaan anigu khald baan u arkaa because siga tiisa Muuse Biixi ma kala jecla walaa Muuse Biixi walaa cid kale suguxu u arkaa dadkan is dawlad daalimada meesha ka socotay oo nin diktatoriya iska cirdigoodii sharaftoodii dadkoodii ka difaacay u arkaa daalimin de kaso anigu ma arko inay dood u furan tahay runtii because maanta hadda dawladda caalamko ma aha qofka duul ma aha inaad ka noqotid inaad kamid tahay SNM ma aha laakiin xataa dad kamid ahayn inaad tiraahdo anigu dadka SNM wan diidaya maxaad u diidaysaa daanu waxaan u arkaa faqashun baa diidaysaa SNM because qofka caadiga wuxuu oranaya wallahi waa dad iska kiciyay dulmiga saarna way iska kiciyeen bas laakiin inaad tiraahdo anigu wan ka soo horjeedaa waxaan anigu waxaan u arkaa waa propaganda weeyaan because waa ku qoran tahay taariikhdi iyagii baa laga haya iyo odayaashoodi iyagoo oranaya anaga insana waxba naguma sameeynin markay meesha soo gashay dib dagaal meesha kama qaadin hadda inta in meesha ka dagaalamayna waa meeshii de askartii faqashta joogeen siyaad barra askartiisi wixiisi hubkiisi ba jooga oo meesha laga xureenay laakiin inaan anagu hargeysa soo xoreysto iyo burcay barbara xabaday askarna meel kale ay joogan de taas aqli ma galeyso waana meesha wada nadiifiya taas a common sense marka meesha su'aashu waxa umanaysa haddii buugaagta inkasta aanu ka soo horjeedo Soomaaliland arinta SNM tanina la daboolo because ina dabooshid waxa kugu kaliftay maanta kugu hanjabal kugu oranay dad SNM ka adshid aanu Soomaaliland waan ka baxay Soomaaliland
هذا اسنام كهذا الشيء سومال انا نقول ما امن سومال لاني اسنام شخصيا انا نقول حنامن سنه واسكو خرنيهم ما يركن صاحبو شيغي حديث سومال تاريخ لذلك هذا الشيء تاريخ و خي سو عليه سومال لاند و اسنام رغبوا هالجماعه دد كانيم كواوينا لحدن شركه صدن شربه هايبه انما يرير به هاين دول مي ما شياله بحبده وقاتين وي ككعيان مركا مانتنا لا يرادو سومال لان و ان ديدي تاس هورت قفكو تاس و خي او ديديا ميشا تالوانا رون ويد وا لغا يابين ديمشه ميشا كوتيمادي دنعيدان كاله لكن انو خنو سؤالش ميش خي اورنيسا ما حد ادغي اسكرتن دغال با ميش اسنا مي بلاوين سنديو افر بلود مي بلاوين خي بلاامت 10 سنه ميش كدغالميان او دبد جوغن odayga meesha imka joogay anoo ixtiraamaya wuxuu yiri Ethiopian baad soo kaxin siyaad bar ragal iyo muslimo dhan soo kaxin cadaan buu hub ka soo wada qaatay adaan isaga Soomaali soo kaxay Soomaalina soo kaxaystay cadaan soo kaxaystay Arabna soo kaxaystay Afrikaan soo kaxaystay hub buu ka soo wada qaatay caalamka Ethiopian kana isaga ku yiri Ethiopian lama joogin dhul anagu leenahay oo Ethiopia imka taa dhulkaasan joogna waa dhul Kenya anaga dhul Kenya baan joognay Ethiopia iska haysto isagaana ku yiri Ethiopianka ka soo saar SNMation waan dagaalkii 77 naga dhacayna waan iska deeneena dhulkaagana kaama daba imanayo iska heeso dadkan xoo ku soo saaro anaanu ku dhex laayay hargey laakiin ilaayba barbar istaago de xurriyadii way soo celiyeen marka taariikhdana dhinac loo dhigo qofkii deesiyad baray isagu waqtigii joogay oo deesigii dhibaato heesanin la kulkulinayay lagu yiraahdo jaajuus noqo of course ka soo kale u xaraaqaya xoranaya waxba idiga dumin because siga ka faa'iiday laakin qofki ki kala dhibana de ki kala dhibana lagu ma oran karo maxaad isna mu noqotay maxaad dhulka u sameysay maxaad waxa u sameeyay anuu waxa subhanahu wa ta'ala khald weeyaan muuse biixitiisa waa arin kale muuse biixi qofka doonay inuu ka hadlo de siga toosa uga hadlo laakin lagu soo gabado isna ya isaaq naciib ya isr naciib anuu taawan ka soo horjeeda because muuse biixi isaaq ee leftirkoodu dibda u keenay وانا عادي وين قلت corruption كعالم كنا وين جبت دولة corruption قبيلة هانا نقو أركن لكن اللي رادو موسى بيحبا إساقه وده متلا ده بد بد مركا قليسا إلا إساقه لاك صوه جوابي ونانا يدا واد خلدان تايمان تادو إسر نعيب ويان ماها إسر نعيب هرتمي ده كلا دولة سادو قول لسان كرايسا هذا ضد نعي داز مسكح لما قليسو أكاونتو ده وان قلي داد كان منش صوه قلا 24/7 عادي إنين كلمة لفقته لفقته مقعيسو هان شلي وضد انتيبو محال لفيبا لفيبا تسيدة تامبو لها كاسو كلا من ماشا صوفر يسوه لنا يا اسنم كهلا يسو اسنم كهلا كرا يا وابا فقش عادي يسيقي بابا شيغان ينو يهيب وان كان بحي انتا سوما كدر سنة السلام عليكم واي واد ما سنتاي ان شكنا واي هاي ان هل كامر كيتشوف تو ان صغلا وحان ياسينو ها صوق بصادق ودن رحمد وكو بحيشان واسيدونا قعانتا وطاقن سيب ان إنا الأدب ما سنتين تمان تيمبا إن أرتو واحد قال لي وأسنم بلقى لي أرتو سواش واحد تاي محاد دود ما أنت كهنيت سمال لان مركي نصنا غنيم وحوي مدح بلاني ديني واحد ونا أنت نتمان كبيت سماه مركي أسنم يسوع لسي إن محا ما أنت دود ذاك هني ما أنت دود أسنم إن كل كويشن غريو واي توداي إن سودينو يرسم مال لانو واحد شرتي مركي وحوي إن رسم مال يشيسيني اسنم يشيسينيسي ان ودياش دقنكا ابرا يساق مركا واحد دهين ورسيهم سمالان لودري وديسنو وسمالان حويان كوي نغي جوغو حويان بورما يكوي نغي جوغو حويان سناكبري يا سولبري اولادو هنا دخدغين نمنكي وحويان حمر كسو دولي وارهن اسكو دربينو هين تلكي ودسنو ليد سؤال بحلي قاتي واحد وخي دعاي خالغي يليا ولي انت لو تيغي من نمنكا ور وخي عيم خالغي يليا واحد ليدي ان wixii dhacay wax laga yeeliya istaamax waxa wixii halka ka dhacay dooxu ha qaado wixii halka ka dhacay dooxu ha qaado war maanta ninka halka la yimaanay SNM waxa weey magacda ma maqli karo sababtoo ah adeerkii way dishay tii waxaas markaan kiirban ma qanaanu een wuxuu yiri een SNM wuxuu yiri dadkii la xasuuqay ee waxa weeyaan 500 kun ee qof aha gaar bidhaano hadii ee waxa weeyaan haday ay dooda ah qof dadbay iga dishay dadka reer Soomaaliland qayb kamid ay qabaan maxaa dilaad hay'ada ka war oo ay dhacday oo jirtaa arintaas wax aniga soo wadaa waxa weeyaan maanta ma ka bixid buluug ka bixid marka u socotid waxa weeyaan arga u socotid akal sheekh marisid saxawl wey arkimis Soomaali garan hawlaha hawlaha ki sameeyay Soomaa jago waxa weeyaan sanaag bari ma joogin kaas ee dawladdu la socod ee maanta marka ka baxday waxa weeyaan bari ka baxday waxa ay argisay ka baxday adu socoti waxa weeyaan wajalo socoti soo xabal wal kuma yeelo marka waxa weeyaan wagooyay gabiil soo xabal warniyo dad dalkeenaniyo waxa weeyaan aan waxa halka dadkaas baa lagu diinay waan arkaa suuush waxay tahay
وحيري مثل اللي دي كوي ولا سعودي وحيري إديك ولا سعودين تعالنا قبل أسرة وحنا سعودي تظهر على السعودي وذاك الرئيس ما لنا وعبد الرحمن ترو وحوري ما قاعد عبد الرحمن ترو ريكاس لهم متشليو محمد وحنا قصر مركا وعي أقبل أسرة مدي قيبت خير أقبل أنا وحواركا وحلا سوق قضية وحي قضية شوري كسر محن إسمين الغد سئهيد والوحي دعيد دوح وراء دوح وقاضو هذه ما أنت إني أنا أذكر أكل الله يمني أذكر كبسن شاء أكل الله يمني أنا حسبتنه هذا سيا برا عين حسبتنه لكن تسمعي من السؤال عن كبح هذا هذا كم هذا كم دراني عن كبح يا بدار وإنتهى كبحين إن سورك سمع ضد جساي إن دين عكلي هذي إن مذاح هذا الصومال لأن يجوا ما أنت مسؤولين تهم مذاح هذا أي مركز تكو قط بدينا ين أو بلدت كم بوق قط بدينا الصوم إن السنة تديدنا عم ضد كقبة إن أنا جو السنة بانو إنها أدو نفق شباتها الله بان كل دعي تري سيدير دعري من كم الحين موصل بحيس كل احتاجن كراشع كراس إسماعيل يرقي مركا وعطك وجو بدنو كسر هاي سبنتينكي إن أرتا تايد غلده سيف ولا موقتا إن دتك اللي جوير هذا أدنى فق شباب أرتو سؤال فعوي أرتو ما أنت مني هنا نقلت صوم حق مالها أرتو واحد شرته إن عد ياسينو موصل بحي يين كهين ما أنت كول ليان أسلم كول ليان وحين توصل ساق قيمة أسلم ما أنت إسماعيلن كل هذا يا وحين شعب كاريس إسماعيلن أسلم قيمة كل هذا وحلا غيرها سنيو ما مني كان أنا كان عطك هرا حويان حكر السنة حكر السنة يا وحي ونكسن قلت أسلم قيمة كلها مركا ميت كاستوا وحويان ما أنت سمعنا دوا تسوق قرسي أسلم يس معي حكر الدنيا وحيقول شيء هذا ما قرأت لكن أسلم قدرنا يشوفته تم جيت ورأي أسلم تاريخ دعوي وسمال لانويان صاخرية بوكت صاخرية أنا وحب قريب مايو أنا أقدر أكمل سوري وحكي شيء مايو لكن هذا سمال ربطان أسلم وسمال لان ما كان لي هاي وريان ديسي سمال يان ديسي على صاخريو بوك بوك بلا آخريا سمال يان ديسي سمال لو حقول ديسي عافس كي سمال لان أي أسنم عافسي دكي لا سعودي سياد بره سمال لو حقول ديسي انتي أسنم أضياشي أي صور الروسي مركي اللي قشري وحويان أرقاو اللي قشري يا شعبك يا إلني دكي اللي قصو قري حضن يو تلاح يا إلى إلني أضياشي لغنك يا سو قري سمال قرن مركي برعو لغيت تاقي سمال لغيت تاقي يا هو قامي سمال يا هو قامي ما شعب به قامين مس أسرة به قامين يسمع أنت ما أنت محلودي هو أسرة إن مرة منه بكم من لو دورني محلودي هو أسرة إن ما إلى سمع له على تجديد أنت ممكن تجديد أنا وح مثلا وحنا صبت السوق قد يو ما أنت دي بلاصه بلابي وحنا رويح يسمع له كل سنتي إن الدميو نيك ما أنت أسرة عاية نيك ما سمع له الدمينية وهاي سمع له يدا قدي سمع له يدا أساسه أنا وح نكبح يا عبد العبد ياسين وح نكبح يا ورمحا ما أنت سؤالش محمد السعودي waxa man soo socday ma hadii foodari oo chaane sugeeyo oo halka shil aan u joognay maanta in isniga sheekay maayade ya niki maanta waxa halka shil uu joognay ma ka dayla socod ka socdeen oo ogeyn in chaance ugu sugey aniga de waxa weeyaan ka sugmay markay inaan dhaw isna baan u iska ilaaw ee waxaan leeyahay cirki soo dumi waa inta man somalna ay joogto calanka somalna babanayo isna dhigay ku maqleysa wad maqleysa marka adigu dumi ama somalna dumi aday ku taala waxaan ka baxayaa haday reer somalnaa ورمودو تاريخ بيلاده وار تاريخ ده وحويان دال خلاص شرة بعد شرة الله سكوت احترامه نينتين انت وان كي تبوتي بس شعب لغصب بركعي وقد بيرسيها وحويان نظام خلي قاعد شرة وسوب بركعي طب انا قد بيرسيها كلها عن فرب ولا هي قد بيرسي كي وحلو سودو سمال لك قدلك ودي كله هاي يال بس سودوي الله يرحمه واحد شرته ليش سمال لانو ما انت نيمان كان محله شيدوي تبوتي ما انت محله شيدوي ما ها أرجع تبود لغو سوء علم وعي ما ها سمعنا لكي لغو صح الله وحي ردعي ما أنت سمعنا ده حريق خفت قادو ما ها لوينية أنا وحلا يا هاي أبيس من تيجي أفربها لتجلا يا نو نيك ما أنت أسلم صوقة هذا أسلم نين توانكي بديدي له أسلم نين تين نين توانكي ما كان بدك بينا ودورنا يسين بس أسلم بديدي له هيدي هذا ما قرأتي هذا أركها ولا ديله هاي صوقة عند واحد سوا واشي كنيع واحد سويا بقى فهم كله يسين نيو ما كان أسلم كبح يا أسلم أنت سمعنا تجربته اتلو
horta waxaan oranayaa laba mid kala doorto inaan ka doodno SNM iyo dhibaatadeedii cidii dib u geysatay in laga doodo oo gogol inoo dhigtaan inaan danta maanta taalay Soomaaliland la yiraahdo ka doodno labadani idinka idin taalay kala doorto garabildhaana waxaan leeyahay iyo ninkii ka horeeyay Idrisba ummada ka daaya qadqadka annagu siyaad barar lama aanan soconin dhul aad leedihiinno idinkuma aanan imanin meel aan jabhada lanayahay idinku laysay ma jirto idinku idinkaa nagu soo doontay dhul qayagay booramaad nagu soo doonateen waxaad nagu soo doonateen Saylac waxaad nagu soo doonateen Luqaya waxaad nagu soo doonateen Ceelgaal dhul qayagay idinkaa noogu yimid haddaan garramayno ninkii garta helaan sugeynaay aan garranno hankarran oo garay noo dhiga ambahan ka doodno danta Soomaalina waxay ku jirtaa annagu waxaan qabnaa nabadda Soomaalina inaan annagu number 1 ka ahay number 1 inaan ka ahay waxaan qabnaa hadii aad idinku dhul aad leedihiin xoreynaysiin Isaac National Movement inaad la baxdaan baa inaad magac qarsoon oo Soomaaliyeed nagu dishaan oo nagu dhacdaan oo Itoobiya noo soo kaxaysataan oo dibaabada Itoobiya nagu laysaan oo boorama ku baabiisaan oo dila ku baabiisaan xaq nagu ma ahayn ambaq iyela mid daayo han ka doodno si fiican aan uga doodno oo isqancinno waan ahay waan saamaxnay waa laysa saamaxay 1991 cidii doontiba initiative ka saamaxaad ha qaado amba SNM ka timaad hadii dhinaca kale loo dhigo beesha Isaaq ka timaad amba beesha Gedi Buurse ka timaad mid ku doona ka yimaad waa shay aan ku faraxsanahay nabadaas amba nabadda wixii aan ku gaarnay aan ka hadalno oo sidii aan Soomaaliland u hormarin lahayn ee u turxaanta uga bixin lahayn aan ka wada hadalno laakiin waxyaabaha barkood dadkiina barkii ku hadlayaan waxay dhaawacaysaa quluubta dadka korkaadna tiraadaan siyaad barraad la socotiin waa been iska cad anagoo iska jiifjiifna SNM baa nagu soo duushay anagu siyaad barre maanaan taageer hubna nama siinin haddaan hubna siinayo ciidankii Soomaaliya joogay meel xaliimaala la yiraahdo kaliya joogay dalkayaga ciidankii xaliimaala waxa ka haystay ninkii Axmed Looren jiray maxaa la yiraahdaa ogaadeen SBM baa ka haystay waxuna la maray halka iyo kaliya shanaad uu la tagay qorinnima siina naga siyaad bare magaalahan leenahayna waxba kama qaban maxamed siyaad bare waxa leey waxu noo taray idinka anagu ma garanayn 1984 diyaaradii lidkii diyaaraduhu noo diiday maxamed siyaad bare Itoobiya carruurteedii ku leeshay diyaaradahay ay ku leeshay ayuu noo diiday marka siyaad bare markaadna waxa xaganeysaan waa been waxaad sheegaysaan anagu wixii inaga ina dhaxmaray baan anagu ka hadli karnaa anagu dad kale ma xirana Soomaaliyana ma xaglinayaan weyn fo waan idin majid Soomaa hanala doonina marka ma aanan joogi waxaan rabnaa Soomaaliyana maxaa ka qaldan oo ka toosin karnaa waxa laga toosinayo waliba waan idin dardaarayaa waan idin waxaan leeyahay war wanaag dadkeen waan soo dhalanay ma kala maarno mana kala tagin ka daaya wixii xanaf dhalinaya dadka ka daaya amba aan kala bakar baxno si wanaagsan aan u qarano maya Soomaaliland baan noqonay Soomaaliland ka hadal esana maalin bay leedahay hal xuso hal xuso anagu ma diideyno xusa anagu hadaan xusayno waxaan leenahayna waan xusayna anagu waxaan idinku quri ma rabno dagaal ma rabno dil ma rabno dirbaaxa ma rabno kala geyn ma rabno dadkayaga loo isku dirana ma rabno anagu dadku waa dadkayaga dhamaantood ka gargaysan degan waa dadkayagii ka gabilay degan waa dadkayagii ka wajaale degan waa dadkayagii ka buurama degan waa dadkayagii anagu ma rabno dadka inaan kala kaxayno run ahaantii waana iga run aqliga reer awdal ku jira waa sidaas weeyaan maanta waxaan ka gilgilinaynaa in anaga dhinacayaga dhibaato ka timaado ayaan ka gilgilinaynaa maanta un ma 2007 2009 ka soo bilow ilaa maanta waxaanu ka gabanaynaa inaan anagu fidna kicin waana lagu dayayaa waana lagu dayayaa waa ka baydhin dadku waxaan rabnaa war Soomaaliyeena aan qurxisano oo aan hagaajisano ceeb ma aan doono cidii ina hagi lahayd ee inoo sameyn lahayd SNM cidda xusaysa weli problem laguma qaban SNM waa la xusaa ma ka hadalno ma diidno ma ka hornimaadno nama xagxagato laakiin maanta maxaa keenay maxamed kaayin baa keenay waxa keenay meyrka argeysaad baa keenay marka SNM haddaan diido ma qasab baa ma Soomaaliland baa nacay ma nacin Soomaaliland waa samaystaba anigu SNM maahay Cabdiraxmaan Tuur baa SNM kugu matalay iguma matalay waa been shakhsiyaddiisu ku matalay waa shirayaale aniga ima matalayna Soomaaliland buu madaxweyne waa waxay oo dhan waa qaladaad idinka dhacdhacaya weeyaan waxaan rabnaa dowladnimo inaan ka wada hadalno wadajirkeenna inaan ka wada hadalno wadajoogeenna inaan ka hadalno kaasaa ka muhiimsan waxa kale fadhinaysa dhalinyaro waan idinka digayaa waxaas dhalinyaro ha kala fogaanina
hana is arabkana meel kale ku fiiqina waxay dantiinu tahay wada jirkiina inaad ka shaqeysaan idinkoo nabtirsiin kala sheeginay oo dhamaantii Soomaaliland ku Soomaaliland ilaashada hadii aad dan rabtaan weeyaa hadaad nolol rabtaan weeyaa wada jirkiina hadaad rabtaan weeyaa kelmadaha halkaan ka maqlayaa waa qalad weeyaa hadii la garamayna waa shay kale de marka inkastoo aanu ku talinaynin in buugaan inta la soo qaato lagu garamay arrinkaas aanan ku talinayn oo ka prefer garaynayo waxa maanta la haysto ee Soomaaliland in iyada dhexdeeda lagu garo maxaa ka qaldan maxaa laga sixi karaa xagee qalad ku jira in la isweydiiyo weyn kaas baa ka muhiimsan dhalinyaro aadheer munana aad baan u salaamayaa marka waxaan idin leeyahay istuusiya idinku dhalinyaro isna tilmaama marka waan idin salaamayaa aadheer marka aad baad u mahadsantahay mid yar baan rabaa inaan ku daro warniyo meeshan reer Soomaaliland ba ku walhal dad wadan wada wariyasiinow edb ana ku xigay waan ku dhigay ma maqlaysaa adigu haa waa ku maqlaa okay waa soo wanaagsan meeshan reer Soomaaliland ba ku walhalaya cidda la cidii ka raadinaysa wax kale ama dadka kale wax kale waa shacabka reer Soomaaliland baa halka ku sheekaysanaya ku walhalaya isweydiinaya Soomaaliland baana anaga muqadisno aan wada leenahay wixii kale ee reer Soomaaliland ayagu isweydiinayaan iyaga ugu taala abtigay gaarabadhaan ka daba hadli maayo adeerkii aadna ka daba hadli maayo qof kalena ka daba hadli maayo laakiin mid baan halkan wanaagga iyo Soomaaliland ma kaga hadlay sisulweynta dadkan kaga hadlayna qaranka iyaga barakaysan inuu muqadis noqdo oo noo wanaagsan ilaahay noo sii barakaysan oo wanaag ma rabno inaanu taxaamo iyo dhibaatooyin kale maaragta ku furno waxaanu ka hadlaynaa halka waa Soomaaliland Soomaaliland baa wanaagsan Soomaaliland baa hooyo aabo noo ah mid aan ku lahay walaal ku lahay waxa la doonayaa waa iyada wanaagsan dawladda nimanka joogtaana waxa weeye dhibaatooyin badan ee qaranka iyo umadda uu ku jiraa fooyin badan ama wada shacabkii umadaan u lahay wariyasiin uma joogtaana ma maqlis marka halkan aan kaga shaqeynayno sidoo kale ku keenay shacabka la soo keenay hadii umadda ay si kale wada hadlaysaa dad wax weeyaan goobo kale iyo meelo kale ku wada hadlaan bay dhigtay Soomaaliland baarlamaan bay leeyahay oo qaal bay leeyahay waan salaam ku soo celiyo wariyasiin oo meesha senior oo maxaa horeeya laba mareen aad shaqo leeyahay sorry ma ilo diyaarad baan raacayay maxaa horeeya ha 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 way waa diyaarad baa iga tagaysay nin waan ka gaarsiinayaa horta waxaan doonayay waa run taan waxaan u maleeynaa waxa kaliya dadka mideeyay waa magaca Soomaaliland weeyaan wallahi alcadim naga dhaxdeena ku kala qaybsameen rag baa hal leeyaan arkay hawayaan marka dadka aanan SNM aheen ay madaxda Soomaaliland ay u faanaan ama yiraahdeen oo yeeshii mandil jiray xaq bay u leeyeen dadka kale inay caroodaan anuu waxaan u arkaa waqti bay leedahay SNM la xusaa October baa la xusaa waa xaraam in olola lagu galo in dadka kale reer Soomaaliland laga sheegto in sidoo kale inaka in musubixi ay ma aragtay ugu ololayaan rag kale iyagana ma aragtay oo muwaadiniin reer Soomaaliland ah oo musharaxiinta kale marka waa xaraam hadii la soo hadal qaado hadii dadka laga xigsanayo dad waxa keenaysa inay umada isku qilaafaan waaya loo adeegsanaya magaca SNM because SNM Soomaaliland bay dhashay waana taa ku biicatan reer Soomaaliland waana taa ku biicatan raa wadal xaq ma laha inay aflagaadeeyaan SNM sida hadda deema aynu aragno maba aflagaadeeyaan by the way in laakiin inagu aynu ku qasabno in raana SNM amaana ama nala xusa taana waa kibir weyn cidna ma aragta wax ideology inaan aaminsanayn kuma qasbi karto why aad magaca SNM loo soo xoqaya 40 years kadib iyadoo aynu ognahay in dadka reer Soomaaliland madaxweynihii uu horeeyay Cabdiraxmaan uu noqday dawladdii uu horeeyay la soo dhiso marka ma jabhad baynu ka sheekeynaa ma jabhad baynu dadka kale reer Soomaaliland aynu ka xigsanaa digana waa diinayay hadaad caasaqsan tihiin SNM diin maaha ana ku celcelinay waa madhab muxuu ah madhabna maaha by the way waa niman mujaahidiin oo soo dagaalamay laakiin waa inaan ilaawnaa magaca Soomaaliland ma dadka mideeyo hadaa dadka ku caydid waad ku aflagaadisay dadka kale reer Soomaaliland adigu adeegsanaya magaca mujaahidiinta SNM dem waa inaan wala yaabina inay nacaayaan xaq bay u leeyihiin inay nacaayaan by the way because they kuma caayi kartid demo oran kale is faqash baad waana taa ogaatan faqashna ciqaal baa sheegay la una harstay adeerka ciqaal baa sheegay feerna ma yihiin faqash nidaam bay ahayd marka idinkaaba SNM u soo jiiday in la caayo by the way haqiiqatan dadkan magaca SNM adeegsanayo rag iyo dumar ee reer Soomaaliland ah iyo madaxda wadanka maanta maamush kalmadda san ku soo xirayay idinkaaba sabab u ah aniga baartan ba ku sameeyay sometimes la caayo SNM idinka sabab u ah waa idinkiiba haday si qaldan u adeegsanayay marka haday san nideeqeen in magaca Soomaaliland dani walba wuxuu jecel yahay ayaa laabtiisa ku haysto
أنا زعل والله وانا كنت هاي كنا لوجو متر جدًا ومنافع الشعب ترى مشوا بان كل ياسين ومشوا تانية كل حوي وابو حلمي يا حبلات بيجي سوري لبلا حبلات بيجي سوري صعب وسعد إسماعيل وابلاري نكا ياسين two minutes ونيو ملبان حول بان شرب عن يرجلي يا أبي حبلو در عليك هذا هو يعطيك كمان كسرة سيد وايد ها ورنيو عادي عاد بان دين سلام يا أصحاب كهلكن كتير غير شو مال لانيو يد ردي كله إنه ليش وكتبه واحد يقول سلام يا سلام تسلام كه and نيو أمريكي وراء هالك وحباي نوقو قرائم من لكن أرنكي واحد مدين وسوير كولادي and أبدان كوي رأس عضون أرنكي ودم بيه هذا الكات تاك تاك نمي أمريكا ودم بيسا and نمي هو and تقارن فرط وحكا سريو and هدي بيدن كده ليه دت كثير شو مال لان وعم تمايا and أما دي ديق كرامتشرو قارن وحكا خوسيا and وحويين إسلم هذا إنه كنا قلنا ده وقت بيا هاي وقت جي هدي بيدن كده ليه هالو عم بيخوته وقت بيا هاي وقت جي دي تقول كم عادي وحويين كي إسلم تها إيه كي كلام وين ولا لوني كوبي سكاشن كي قارن بينو بالسماء قارن كي عينو بالسماء أم بين أبا هن هاي إنه كوارا شخينو وده الدفاع عنه عينان كلا شاكن وحويين عينان باور كيسكو أبيوس كرين عينو هدي بيدن كده ليه وش الفائدة لقى هلان عينو وضيع لانه وش يدي بسوق قاعدنا عينو ورا قايب سنو ساس وحويين السيدة الصحراء وعين كوي ولي بيسبيش اللي وحن دوني عينا دلني يرادو ولي بغير شعر ساعتين نقول شعقو